magacay waa abukaat axmed abdullah xuseen farax waxaan qareen u ahay rafcaan layaasha maxkamadda hor taagan ee 33 iraaniinta ah iyo 3 pakistaanka ah daa ugu gudbo gabagabada rafcaankii aan soo qaadanay ayaan ka soo qaadanay xukunka maxkamadda gobolka banaadir ee sumadiisu ahayd baaxa 78/2023 ee soo baxay 6 bishii juun 2023 oo aan u aragnay inuu yahay xukun aan mudnayn oo aan lagu cadaalad falin sidaan maxkamadda hore ugu soo gudbinna sababtoo ah waxaan tilmaanay maxkamaddana u sheegnay in dabeecadda uu lahaa kiiskan laga leexiyey uu ahaa in ay ahayd in lagu dabaqo qawaaniinta madaniga ah ayna ahayd inay gasho maxkamad madani ah sida uu tilmaamayo xeerka sharciga lambar 8 qodobkiisa 129 in kiisaska noocaas oo dhan dhammaan ay yihiin kiisas dacwo madani ah. Waxaan kaloo maxkamadda u tilmaanay in tafsiir qaldan laga bixiyey qodobkaas isaga ah oo loo turjumay sida u dhignaa si aan ahayn. Maxkamadda sharafta leh waxaan hore u tilmaanay inuu jiro isburin ku saabsan xukunkii maxkamadda gobolka banaadir ee marna lagu sheegay inaan caddeymo soo gudbinay marna la tilmaamay inaan caddeymo soo gudbinay laakiin waxaa sax ahayd inaan caddeymo soo gudbinay caddeymahaasoo tilmaamayay sharciyadda ay ku kulumisanayeen wakiilinteena taasoo ah mid sharciga uu tilmaamayo sida ku qoran qodobka 4 ee xeerka lambar 8 haddii qof muwaadin ah oo Soomaali ah uu ruqsad qaato ruqsaddaasina uu uga shaqaynsan karo inta sharcigu uu ogol yahay iyaguna waxay ahaayeen dad shaqaale ah oo muwaadin Soomaaliyeed uu keensaday sida ay uga shaqeeyaan ajaanibta kale jaamacadaha iyo maqaaxidaha iyo waddanka gudihiisa bay u joogaan ayaa kuwana waxay ahaayeen kuwa la keenay oo ay keeneen dad Soomaaliya oo laysanka ka qaatay maamul goboleedyada ilaa iyo haddana waxaan ognahay in aan wax durreyn ah aan lagu sameynin caddeymihii aan soo gudbinay iyo laysankii iyo ogolaanshihii ay halkana ay ka sheegaan maxkamaddana usoo gudbinay inay ahayd mid ay ku xirfadooda uga shaqaysanayeen ninka Soomaaligana uu xaq u leeyahay inuu keensado dad xirfadlayaal ah oo u shaqeeya inuu xaq u leeyahay sida kuwa kale xaq u leeyihiin ilaa iyo hadda waxaan caddayn sida uu qodobka 77-71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wax fal dembiyada oo dhacay oo maxkamadda la hor keenay inaanu muuqanin oo uusan jirin caddeymihii maxkamadda la hor keenay ee dhinaca wasaaraddana ay ahaayeen sidaan tilmaanay kuwa iyaga laftigoodaba isburinaya waxaa tusaale kaaga filan saacaddan aan mikrofoonka haysteen maxkamadda hor taagannahay doonta Arsenal wasaaradda waxay ku sheegtay inay dekedda ku xiran tahay dekeddana kuma xirna dekedda waa ka furatay waa caariday waxay fadhidaa maanta degmada Kaaraani fadhidaa iyadoo bacaadka dhex jiifta hoosna ka duleeshan aga badana marka iyada uu ka maqan yahay motoorkeedin uu halaabay marka waxaad moodaa warbixinta ay wasaaraddu ay ka dhibtay ee satellite-ka ay soo isticmaashay inay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin marba hadday xaqiijin weyday xaaladda hadda lagu jiro doonta meesha ay taalo sababtaa doonta maanta waxay taallaa meel ka baxsan meesha wasaaraddu tilmaantay dekedda Muqdisho ma taalo mar hore ka furatay marka waxay ahayd haddii ay satellite-ka ay si raxsax u sheegayaan inay maxkamadda u sheegaan ay tidhaahdaan maxkamadda doonta Arsenal waxay taagan tahay degmada Kaaraan ma uusan dhihin wuxuu yiri waxay taagan tahay degmada dekedda taagan tahay intaas oo dhan marka la isku soo duuduubo waxay tilmaamaysaa eed la soo gudbiyay oo caddeyn loo hayo oo ciqaab lagu tilmaami karo inaan maxkamadda hor keenin hadday intaasi caddaatay maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arrimaha soo socda waa marka ugu horeysa horta inay aqbasho racfaanka aan soo qaadanay ee xukunka maxkamadda gobolka aan ka soo qaadanay labo inay maxkamadda aysan waxba ka soo qaadin kana sii jeesato eedda xeer laalinta iyo caddeymaha la keenay ee aan si sax ah looga hor caddaynin maxkamadda horteeda inay maxkamaddu ay jabiso xukunkii maxkamadda gobolka banaadir ee aan fadhinin inay maxkamadda usoo celiso xorriyadooda dadkan masaakiinta ah ee ajaanibta ah ee maanta maxaan ku raaday maxkamadda horteeda ka ooyaya
الظروف أي هيستنا كوضع موقتة أي أنا هذا نسل مركزنا كل حرنين وح لقط النوم كرمان تشرعية إن حريد أسوء عليه يضع قيمة ليس حال دمانت يكون سجنيين ما دام كيس كوي هاي كيس سنة من سنة إنه يا كيس مدنية إن المحكمة دو حكمته وحي خسارة سوق جاري دون تس يضع كفرتي ماشي لقوا جا محكمة تقول كبنادر يكون وجد مانت عن الأولين مقدوع عصام إن شاء الله تعالى نقدنا دونا وحلا وحي مركا يضع أي سوق قيمة يا إنجنيرات المحكمة دو إسارة دونته محكمة دو عماصنته